ومهدسنتهين مادام اهيد مقاعة عبستين ودوان هدانا اقربت انتا شير قبصتين ما ننتلويتو شيركي لغو قبطي قبل كان لغاها اللي سيدي أبني قلوغ شقين لها سيدي اللي سوق حران لها سيدي محيو يتحافظه بحيد باعتا يقويها وقال لها يددك قويها الدقن وأبني قلوغ قبطة شقين لها يا نظافة إيو اسكو حران تبلشدة الحمد لله ما انت حافظ دي انتي ويناتي لك لا تشري اذو حانو غفر حسن هاي حافظ دي اذو كرتي مقع وذي تشري له وذي وان اذو وذي تشري وشعل هاي إن أي مانتا كلا قوضي أو غيبتي كونترولكو نقصو قوضي وحوي وحافظ مقع له وقود له والنظام الأول النظام بي لهاي النظام له وقوني أيضا أي اللي هاي أدبان وقفر حسن هاي وحوي حافظي حمنتي وقفر فرعون حافظ دي إذا بايقا قوضي ضدكي وقفر فرعون وآد وضي شقادة بدنا وآد إلى شقين شرق وفعنا حقيقيا حقير ما يهرت وضع فلذان اسم لي با ما أنت هرت إجا قاضي الحمد لله وحوي وإلهي مهديس حافظ أقو أمن قفي عنيد حافظ أقو نظافة في عنيد حافظ عصب أو لسم يسا وحوي الحمد لله وحوي وأنا سود وين يا حافظ ضيدا نيجا كنت ذا حافظ ذا كتير كتير وذا كتير هذا قدومي مبارك لا يقال لي إن شاء الله كل واحد رجيني يا سخيرنا إلهي وأسترو هول بقى الله يساري دكذا إن إله إجوا أسطرو مرتينيا ده كل وان سود وينيا وده شقين ونعكسن بلش ده نحن لش قيس واتش على يوجد ده بقى أنا جو حوي إن شاء الله الله يسبحنا لساري خارك رتيك أمرك إلى سارة أما وارتي لا يليو وسكتورة أما واقوات كذا يس وا وا واتش بكيسو تعرورتي سيء وحلور الوخر رايو alaabtii saasu si fiican u qaataa anaga horta culays weyn baan la saaray ma garateen marka insha allah culayska nala saaray ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo fududeeyo waxa halkan u fadhinaa galabtay xaafada cusub ee mubaarak inaa u sheegno waxyaabaha muhiimka ah ee laga rabo xaafadan xaafad marka la dhaho waa ogtihiin oo waxa u sareeya dalka marka laga hadlayo madaxweyne wasiiro waxa jiraya gobollo waxa jiraya degmooyin degmooyin goorta la yimaado waxa sii jiraya degmada marka la yimaado xaafado magaaladii xaafada ay leedahay ama waxay leedahay tuulooyin marka xaafadaha waxaa loogu talagalay degmada marka laga hadlayo xaafada waxaa loogu talagalay in maamulkii maamul baahin ay jirto oo awooddii xogtii mataqaana la xiriirtay nadaafad hadday tahay amniga hadday tahay hadday tahay waxbarasho hadday tahay caafimaad hadday tahay mataqaanaa waxyaabihii kale oo dee imkaaniyaadka iyo facilitiga xaafadu u baahneyd in guddi loo sameeyo guddigaasi ay u qareemaan hadday degmo tahay degmada ugu yimaadaan hadday meel kale ku jirto meesha kale ay ka soo dhaandhariyeen hadday iyaga dhexdooda iyo iskutashi tahay inay iskutashi ku raadiyaan kow waxaa ugu horreeya xaafadda in waxyaabadanta guud xoogga aan saarno xaafadan cusub mubaarak la yiraahdo waa xaafad weyn waxaan umaleynaya saldhig ma lahan saldhig waa leedahay umaleynaya saldhig waa leedahay soomaa xarun caafimaad ma lahan waa inaad raadisaan markaa meeshii laga dhis lahaa xarunta caafimaad iskutashin waa inaad ku raadisaan iskuul ma lahan suuq ma lahan mch ma lahan waxyaaba dan guud oo innagu aynu dhisan karno oo aynu dhismo u raadin karno si aan dhul u helno inaan isku daynana xaafadda guddiga xaafadda iyo xaafadda weyn oo ballaaran marka xaafadda waxaan rabnaa inaynu amnigeeda kow ka shaqeyno wixii amniga khalkhalgelinaya nadaafad hadday noqoto xaafadda nadaafaddeeda inaynu ku dhiirigelino dhammaan guri kasta iyo goob kastoo ganacsi inay iyagu qashinkooda maaraystaan oo shirkadaha qashinka u dhiibaan fayadhowrka iyo nadaafadda in la ilaaliyo waxyaabaha la rabo inay nagala shaqeeyaan degmo ahaan ama maamulka dowladda hoose garowe waxa weeye xaafadaha inta kale ay nagala shaqeeyaan oo ah amniga xaafadda xaafad weyn amnigeeda waxaa la rabaa inay la socdaan guddiga xaafadda oo iskaashanaya guddiga xaafaddu waa afartaa laamood qof kasta oo laantiisa horjooga ka ah inuu riboot ka keeno amniga ah
iyo meelaha ay wax marayaan mar walba uu arko khatarna inuu gudbiyo oo booliiska u gudbiyo maamulka degmada iyo gobolka intaba u gudbiyo. Taasi waa xagga amniga. Shaqada kale oo la rabona waa nadaafadda. Nadaafadda waa ognahay oo guri kasta ama qofka laftigiis jirkiisa nadaafad u baahan, gurigaaga nadaafad u baahan. Marka waxaa la rabaa nadaafaddaas qashinka ka soo baxaya guryaheenna inaan maarayno oo guddigu haddii ololo loo baahdo ololaha inay galaan, haddii wacyigelin loo baahdo nadaafadeed inay iyagu galaan oo ay ku wacyigeliyaan dadka inay dhigtaan haamihii qashinka lagu guray ama daryeel deegaan u yeelaan oo iyagu ka qaadaan. Haddii kale qofku inuu isagu siduu u maarayn lahaa oo uusan magaalada dhexdeedana qashin u geeyeen inuu la yimaado. waxaa kaloo la rabaa xaafaddu inay isku qareento. xaafaddu waxay guddigu wuxuu qareemayaa xaafadda, wuxuuna u qareemayaa dadka masaakiinta oo liita oo aan dabka shidan ama xanuunsan. watacaawanu cala albirri wataqwaa weeye, inuu qofku walaalkii u kaalmeeyo, ilaahay isaga kaga cabsanaya. marka waxaa la rabaa isku qareemidii waxaa laga rabaa guddiga xaafadda, qofkooda buka, qofkooda dabku ka seexday, qofkooda ma garanaysaa curyaanka meel gaari karin, intaba inay isku qareemaan oo juyuubtooda waxay ka soo saareen ay siiyaan, wixii maamul dowladeed loogu dhiibana inay gaarsiiyaan. waana ammaanada ugu badan oo xaafadaha loo dhiibo. waxaa dhici karta in la dhaho dadkaaga masaakiinta intaas u gee oo u soo qaybi. waxaa la rabaa qofkaasi sidii ugu ilaahay ugu ogyahay uu dadkiisa dhibaataysan u ogyahay inuu u qaybiyo. marka waxyaabaha kaloo soo raaca waxaa weeye dhiraynta. marka aynu dhir la helo la talaalayo xaafaddan qaybta hesho, waxaa la rabaa in lagu dhireeyo xaafadda si ay u noqoto loo helo dhir la harsan karo ama bilic inoo soo siyaadiso cagaara. waxaa la rabaa iyadana inay xaafaddu guddigeedu ka shaqeeyo. inaha muhiimka ah waa waxaa la rabaa guddiga xaafaddu inuu ka shaqeeyo. waan ku ogaano